حسين أحمد عيديد وكمد حلبانة قلها وكيلة سوماليلان كان مد أح مسؤولين تحسب معارض كوطني وقيبة كمد ورباهين تهركي سكرها لي أي وحو حكومة سوماليلان وقب باقي إن يحد حدودها ما دام ويدوني دكتران حنونك كورونا فيروس إسامت بانكو هي درلك دوني دا حلبة حسين أحمد عيديد وكه لي أي وحولي حكومة وحن لها وعائلتها قيلان توا نغيرتها qalab kii lagu baarayay dalkeena ma yaalo ilaa imka Nairobi baa loo diray aan maqlayay Nairobi inta wax ay raga soo noqonayaan waa waqti dheer anigu waxa ay la tahay hay'adda daa maxaa ku raa caafimaadka adduunka iyo maxaa ku raa dawladda waaweyn meel loo qeyshadaba waxa weeyaan inaynu horta qeylino oo qeyladoonkeenu u bato qeyladaanteenu badato oo kula dib halkii dalka lagu sheegay habdhaqankeenu la cayn ka yahay dadkeenu na qaada ma dhargay yahay aan guri fadhiye karay inoo noloshuba soo saarayso in wixii hadhow lagu la tacaali laa iyo wixii cusbitaal loo dhigi laa iyo sidii loo la tacaali lahaa intay goor tahay in loo tababushaysto ayaan online goor telefoon ka aaday waxba lama qaban karo ma halkaas markuu aad u fido waxba lagama qaban karo Itoobiya waxaan shalay ta maqlaayay waxa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah waxa ugu dhawaaqday waxa weeyaan waa xaaladii gaadhay waa marxaladii gaadhay weeyay waxaan ku gaarsiiyay weeyay haddaynaan markaa iska xirin dayuradina inuu ugu furaato xuduudkina inuu ugu furaado jaadkina inuu ugu furaado deynaga uu yaranay inaga soo dhaweynayna markaa baxalka ana waxa la tahay halka war dhaqaale kasta dalal ima kamaanta dhaqaale ma eegayo dalal dhaqaale ma eega maanta dhaqaalaha burburay iyo waxaan ahayn kara dalal ma eego dal weliba maanta wuxuu dhaqaaqa wax weyn caafimaad sidee dadka u badbaadisaa loo dhaqaaqa ana waxa la tahay xukuumadda halka amarka badag ha ka soo saarto haddii xuduud xiristii tahay waxa weeyaan ma xiri karo iyo haddii isku daydo waa kala jaad haddii isku daydo wuxuu baad hakisa laakiin haduu ku furado oo markaa rabo horo jira ma xiri karo de waxa weeyaan waad fasaxda marka waxa ay la tahay ku dhaqaaqida iyo ku dhawaaqida iyo go'aan qaadashadu horta waxba yareynaysa jaadka hadii la yiraahdo waa la mamnuucay oo magaalooyinka inaan soo gelin ma garanaysa laga ilaaliyo kontroolada lagu gubo halku ka soo galayna laga joojiyo inta kootorbaanku ku soo gashay yar bay gaari leed waa abu qaaliyo bilaa dadku ma wada cuneen maba wada cuni kareen maba wada gaari kareen marka anigu waxa ay la tahay yeynaan ma sameyn karo waxa yaan looga gaabsan ina talaabada la qaada wuxuun bay dhimaysaa waxaan leeyahay guddida iyo xukuumadda talaabooyin aan qaado ay dalkan idin ku badbaadinaysaa talaabooyin aan qaado talaabooyinkii baa la tabaya marka sidaas uu qaloo maro qof halka wax ku xiro baa arkibaysid haddana mas waxa lagu jira dadka waa la isu soo fasaxay waa la isu soo daayay marka waxay la tahay sidii loo kala eriyaa sidii guriga lagu xareyn lahay sidii beddel loo sameyn lahaa development hal qabta baan leeyahay dhanka kale xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid ayaa waxa uu talooyin u soo jeediyay guddida kahortaga caabuqa coronavirus ee Soomaaliland horta cudurka Allah ay naga nabad geliyay coronavirus waa cudur caalamkuba ka wareersan yahay waa cudur halis ah waa halistiisa leh oo xanuunadii kale maxaa ku dhaa khatartiisa leh dhibaatooyinka kale uu leeyahay waxa weeye horta dawa virus oo dawo ma leh waa xanuun sida loo kala qaada uga badan tahay xanuunadii kale la arki jiray waa mid kale ee waa xanuun inta aan qofku isku ogaan laga qaadi karo oo qofkaas wax qaadsin karo intaas oo arriba waxay keenayaan kol hadii xanuunka intaan qofku isku ogaanba wax qaadsinayo kol hadaan dawada lahayn kol haduu caalamka ku badan yahay caalamka oo dhan ka wareersan yahay oo khatartiisa iyo fiistiisa ma garanaysaa wax la yaabo uu noqday kol hadii dalkeeniba lagu sheego la yiri uu soo galay waxay la tahay maanta wax kale oo dalkeenan u furay ma inaan u jirin sida caalamka kalaba wax kastaba intay dhigeen ay sidii baalka loola tacaal lahaa ugu tuntuusadeen inagana waxa weeye tiiba inoo furano taas u baa inala gudboono inaan wax kasto kalaba dhigno oo aynu dagaalka baalka lagaga hortagayo aynu fal ugu qabanno weeye waxa weeyaan marka horeba day italkeena inagoo og waanaan haynaynaa mashiinadii wax lagu cabir lahaa oo aynaan haynin meel dadka lagu kala karantiimeeyo oo magaaladaysa fara badan oo dalka oo dhan nooga samaysan oo aynaan hayn cusbitaalo u qalabaysan oo qalabkii dhaalka lagu tacaali lahaa leh markay tahay ta
ugu weyn marka qofkana la gudboon qara kale la gudboon cid walba la gudboon waxa weeye bal sidii la isu badbaadin laawo virus kan noocana covid 19 ka ayaa xajmigiisu weeyey oo culimadu waxay ku sheegeen inuu mar kasta daldaloolkeed aanu ka gudbin barooyinka caadiga ah marka mar kasta inuu noqon kareysa inaan afka magaranaysa ku xiranno waxa aynu faraa ku masmay faramayrka faradhaqa saabuunta ayaa iyadana loo amaanay aynu maalintii intaynu karaynaba 20 daqiiqo mar ayay deemagaranaysa dalalka hore u maray ilaahdan 20 daqiiqo mar qofku ha faraxsho marka faraxalka iyo milixda oo lagu faraxalanayo biyaha diiran iyo milixda oo lagu luqluqanayo xilliyo fara badan maxaan ku raahdaa biyaha oo la cabayo waliba kuwa kulul dhaqaatiirtu fariimo badan bay ina siisa marka inaynu fariimaha dhaqaatiirta caafimaad kara qaadano kuwa gudigana qaadano dadkeenu inuu horta u dhaqaaqo inuu isbadbaadiyo qof waliba gaarkiisa qofka kale uga fagaado uga durko isaguna inaan wax qaadsin isagana aan la qaadsin waayo qofka isagoon isugeyn ayuu wax qaadsinaya marka anigu si aanan anigoon isugeyn aan wax u qaadsin waa inaan afkayga si xidha xamse jaamac xuseen xamse woowo star tv hargeysa.